Snip and Sketch tool. Waxaan qaadanaynaa application lagu magacaabo Snip and Sketch. Application lagu magacaabo ayaan qaadanaynaa. Using isticmaalka Snip and Sketch tool. Toolkan ama applicationka lagu magacaabo Snip and Sketch to create si aad ugu abuurto, annotate aad wax uga sharaxdo, save aad u save garayso, and share as screenshot sidoo kale screenshot-kaagana aad u share garayso. With the Snip and Sketch tool. Snip iyo Sketch toolkani you can take waxaad ku qaadi kartaa a shot sawir ayaad ku qaadi kartaa of entire screen dhammaan shaashadoo dhan rectangular section hab afar gees ah of an open window kuu furan or ama a freeform hab freeform ah ayaad ugu qaadi kartaa that you have drawn taasoo aad ku sawiri karto. You can take an immediately sidoo kale waxaad durbadiiba ku qaadi kartaa a screenshot ayaad ku qaadi kartaa or ama set it to snap ama waad snap garayn kartaa via timer adigoo ku xiraya timer. You can modify waxaad ka bedeli kartaa your screenshot-kaaga by cropping adigoo soo yareynaya, highlight ku sameynaya, writing on wax ku qoraya or ama drawing on wax ku sawiraya the image sawirka. When you are done marka aad dhamayso you can save waa save garayn kartaa oo keedin kartaa, copy waad kobiyin kartaa, and share the final image sawirka ugu dambeeyana waa share garayn kartaa. Open sidee loo soo furaa Snip iyo Sketch-kan sidee loo soo furaa. To open si aad u furto Snip and Sketch tool. Snip iyo Sketch-ka si aad u soo furto okay in window 10 windowga 10aad ayuu bug noqon karaa laakiin 11aad ku baratikay doona. Brace waxaad riixaysaa ama aad isla qabanaysaa window logo plus shift plus s. waxaad isla qabanaysaa window shift s ayaad isla qabanaysaa. To access si aad ugu shaqaysiiso Snip and Sketch Snip iyo Sketch-ka more quickly sida ugu dhaqsiyaha badan or ama select waxaad dooranaysaa the start buttonka bilaabashada ayaad dooranaysaa. Haye and the type sidoo kale waxaad ku qoraysaa Snip and Sketch ayaad ku qoraysaa. Xagee lagu qoraya in the search boxka raadinta ayaad ku qoraysaa. Kadib select waxaad dooranaysaa Snip and Sketch ayaad dooranaysaa from halkee ayaad ka dooranaysaa the list of result liiska ayaad ka dooranaysaa natiijada ku soo saari doonaa. Take a screenshot sida screenshot looga qaada using anigoo isticmaalay ama adigoo isticmaalay Snip and Sketch adigoo isticmaalay screen sida loo qaada. Open waxa soo furta Snip and Sketch iyo Sketch ayaad soo furaysaa toolkan application ayaad soo furaysaa. Brace waxaad riixaysaa the new button meesha ku qoran tahay new ayaad riixaysaa baraatikada aan ku arki doonaa. To start si aad u bilowdo sniping qaadida ama sawir qaadida with the singular bar hal qayb. The sniping image am snipki waa ileen maarata qaadida sawirada. Sniping barku allows wuxuu ku ogolaanayaa to capture inaad qaado the following ama inaad qabato the following types noocyadan soo socda of snips afar loo qaybiya. Rectangular ugu horeeya rectangular snip rectangular afar xagal ama afar gees ah. Drag waxaa soo jiidaysa the cursor-ka around an object hareeraha shayga to form si aad u sameyso rectangular hab rectangle. Freeform isagana waan ku arki doonaa xagal kale waa. Draw waxaa sawiraysaa a freeform shape ah ayaad sawiraysaa around hareeraha an object shayga. Midka saddexaad window snip ayaa la yiraahdaa. Select waxaad dooranaysaa a window ayaad dooranaysaa daaqad ama meel kuu furan such as sida a dialog box oo kale ayaad dooranaysaa that you want taasoo aad rabto to capture inaad sawir ka qaado. midka ugu badan la isticmaalo kan waa full screen screen-ko dhan in snip laga sameeyo, capture in laga qabto ama sawir laga qaado the entire screen dhammaan shaashadoo dhan. Okay one is marka your snip markaad snip qaado an area sawir aad ka qaado an area goob ama qayb of your screen shaashadaada ka mid ah. The snippet image-ka aad snap garaysay is added to waxaa lagu soo dari doonaa your clipboard clipyadaada ayaa lagu soo dari doonaa. And sidoo kale you can paste it waxaad dhigi kartaa immediately dhaqsadiiba ama durbadiiba in another application waad rari kartaa macnaha. Also sidoo kale screen prompt maarata screen-ka durbadiiba will allow you wuxuu ku ogolaanayaa to annotate
inaad wax ku sharaxdo, save inaad wax ku save garayso, or share it ama aad wax ku share garayso using adigoo isticmaalaya the Snip and Sketch app. Appka lagu magacaabo Snip and Sketch. Sidee sawir loogu soo furaa marka looguna edit gareeyaa Snip iyo Sketch kan? Kow, to open si aad usoo furto an image sawir from Snip and Sketch. Snip iyo Sketch si aad ugu soo furto, select waxaad dooranaysaa open file, meesha ku qoran tahay open ayaa soo dooranaysa, or ama drag and drop sawirka intaa soo jiidad ku dhex daynaysaa an image sawirka from apps, abyada ayaad kasoo qaadaysaa like sida file explorer hadduu ku yaalo, or ama photos, footooyinka hadday kugu jiraan waa soo jiidaysaa in the Snip and Sketch. Snip and Sketch ay kusoo jiidaysaa window daaqadaasi. Okay, annotating marka rogida ama maaragtay sharxida images sawirada with Snip and Sketch. Snip iyo Sketch adigoo isticmaalaya. Snip and Sketch marka provides you waxay ku ogolaanayaan ama waxay ku siinayaan a few tools, xoogaa toolal ah for annotating, kuwaas aad ku qurxinayso ama aad ku edit gareynayso, ku sharaxayso waxaad doontid dhehe. Haye to edit si aad u edit garayso image sawirada such as sida pen, wuxuu ku siinayaa qalin, pencil, qalin qori, and highlighter iyo mid lagu tiro ama eraser. Okay, once you click marka aad gujiso tool to select it si aad u doorato, you can click it again, mar labaad ayaad gujin kartaa to change si aad u bedesho its color, colorkiisa, midabkiisa, or thickness ama dhumucdiisa.